kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno ciibaado xuseen oo ka shaqaynaysay 1991 wasaaradda warfaafinta ee soomaaliya xilligaasi oo la sheegay in wariyaal lagu dilay magaalada muqdisho kuwaas oo ka shaqaynayay radio muqdisho hore waxaan u wareysanay sufyaan taakeeye oo isaga lagu eedeenayay wariyaashaasi inuu dilay balse gaashaanka u daruuray oo waxba kama jiraan arrintaas ku tilmaamay haddaba cibaado xuseen oo iyaduu xilligaasi ka shaqaynaysay wasaaraddii warfaafinta ee soomaaliya 1991 makhraatiga ama makhraatiyaasha noolna ka mid aha ayaan wareysanaynaa cibaado soo dhowow 1991 xilligaad ka shaqaynaysay waxaway wasaaradda warfaafinta ee soomaaliya ee wariyaasha la dilay maxaa dhacay oo aad goobjoog u ahayd asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waan ku salaamayaa waan dhowahay waxaan goobjoog u ahaa oo aan jaadnaa oo aan arkay ninka leeda cabdisheekh cali wariye cabdisheekh cali miroo saddex nin oo taakale uu ka mid yahay aan haystaan ay rabadaan tahay maalinkaa maalinkii ka horreysay ayaa waxaan imiday idaacadda waxaan u imiday ninkii u haystay wasaaradda warfaafinta saxma dheere oo bishi caadi aan isu noqono marka waxaan ahay ballabta kula carar waxa kuu soo dheedee seerdasoo kasoo waxay xafiisadii isudii labagelyao idaacadda taagan ayaa ii warraa nabado maxaad kuso taadaa ku imi baan maanta iraan waataaso dadkii aan ku laalaabanayna waata waqti wadanka laga saaray marka wuu ii jirsumeeyey wuu ii jirsumeeyey waqaato nenano sada waaba ka kanaabo waan iskaga tegay marka waxaa la ii sheegay anigu maxaad ma aqoonin waad cadan ma aqoonin laakiin waan ogaa nin caynkaas inuu ka shaqeeya laakiin wejigii tabaarag maalinka ka hor ayaa waxaa lagu yihi meesha laga qabta lacagaha wiilkaasaa jooga wanta ooshaa warbar ii warra nabada caafimaada isana way gartay wiilkiisa iska warra nabada miyaa dadba wali shaqaysa maana shaqaysanayo ka ina baane ninkaasaa maxaa kasoo doontay waxdaad wax kasoo doontay ninkaasaa nafta kula soo xado waa mahad besh waan iska tegay maalinkii dambaan soo noqday dambaan soo noqday waxaan albaabkiiba waa tiraya idanka waan kuigala badamay malaha waxaan joogay saacad baan joogay meelahaas besh waxaan oday la shaqay jeela ay wadadhigi jireen ay murtida maanta odaygii sheekhaayo muynaaya idaacadda ka shaqayn jiray aashe haashta oday la shaqayn jiray oo isagula baado kaxabar u dhashaya ayaa maxay tolay meel shideedii u fadhiyaa dadkii waxay wada fadhiyaan maxay tolay muqaaxi meesha ku taalla geed weyna hoostiisaa baa lagu shureeya la isu shagushayo waxaadee la isu sheegay aana gabooda saala walbixaan waan waa shakisanhayba aad iyo aad marka waxaan arkay ninkan oo nimankaasi ay wadaan waan u dhawaaday waan dhegeystay okiyaalu gashan yahay kitaabu gacanta ku wataa shabuug buu ahaa dhakaa sixi karo jaakiu xiran yahay rabadaan dahayd muu soo maraa marka nimankii uhan jiray oo isaguna u leeyahay anugu kala baxaya beesha waa tahay ayaa odaygaasaan u tegay odayga mutina meesha ka shaqayn jiray kaa shaqayn doonta adeero maa ninkan laga reeba ninkan waa tahay nimankan muqlo malaha buu ri qaar ka horreeya sidii foonayo waa la keenanayiyo xaange iyo maxay kalay mahad cadde iyo oo shaqa mahad cadde aan sugayo ina ballansan ahaa iyo inay yaroo bixay talay odo abuukar yar ahaa abuukar yare ha abuukar yar ahaa abuukar weliye oo ishow dalkaa yimidoo kasoo noqday jaarigaa qaxoontiga xilligaasina waxaa weriyay xilligii dadkii waddanka laga saaray ay soo socdeen carmisku ay soo socdeen marka idankaa waxaa lamidi nimankana waxay ka hadlayaan idaacad bay ka hadlayaan oo wuxuu wadaa cashiradii ay ku hadli lahaa weyn buu wadaa waa ta ninkaasi nin wuxuu ahaayay maxay tolay sheekhaash buu dee looga dilin qadiyaade cashiradii nimankan
واتهاي ما اسكو مر بال لو دلاي اسكو ما هل ما ين بال لو دلاي أنا جم ما جرن كروت من المشي اليوم حبده مركي لو مو بفرين ما أرك ما تقدر لما جري ما أرك لكن ما توالا كحين سين لو تمركي كبده بس جري كرام ده ما نقولي وتوالا فاي لا رب أنا أشتغل معه أزياد ما رب توالا راح كروت هو سبعة وروا بيجوا غري أنا جا لكن waataake iyo marka ninka dharkii ragii uu dilay soo xidhay yaa waataake yaa waataake laba nin daa soo xidhay marka ay kaxayeen wariyaha soo laba nin oo isla ka dhalin yara ka gaagaalo bayra gaagaaba isla sida hadda uu dheeriyay uu dhigay uu dhigay uu dhigay uu dhigay uu waatay wajigiis ma ka sii fiican baa u garanaysaa gartay marka sanadka sanadka aad Nairobi ku aragtay waa sanad ka baahay waa sagaashan iyo koobdi dadkii arimaha kale ka soo taxday ee qaadi dhacay sare wada kalga taray bisbu shaaga gurey xarbi ka soo taxday waa markaas waa tahay markii Nairobi isku aragtay marka marka hore inuu inkruus ku day kadibna waa uu qirtay in nimankii uu dilay wuxuuna ku yiri ehelkii waan is afgaranay oo magdhow baan siiyay buu ku yiri magdhow baan siiyay reerihii ay nimankii aan dilay ay ka dhashay buu ku yiri waa tahay waa tahay waata hadda Nairobi buu joogaa oo aan wareysi kula yeelanay marka aad fiiriso muuqaalkiisa inkastoo isagu uu diiday in uu wariyaasha dilay muuqaalkiisa marka aad fiiriso ma waxaad leedahay ninkii wariyaasha dilay iyo ninkan waa hal nin waa tahay xilligii waxa weeye aad ballansanaydeen mahad cadde waa ka mid ahaa wariyaasha la dilay oo maalinkii dabcan aad ballansanaydeen markii la dilay kadib adigu xaggeed aado oo waxa weeye maxaa talaabaha aad qaaday
ما حلقاس ما أقعتي ما صار لغور شيء مثلا فهم يسوي سبب تورياش اللودلي أو نين كان لودلي سبب تورياش اللودلي بحيث ذي واحد لودلي خبيه ذي بس اللودلي يبقى لودلي يروح ويا نين كان هو طالع يبقى في يعني شو قال هو ذنكا إيه وريه ده قطع إيه دوري إيه ده زمان نين كان دوري إيه مش نافية واتا وها سووا ناشا وسووا وريه كان هذا عكلي لودلي نين كان ناشا هيسا وعلي يمكن يغفر إلى عبد المغمشوي راجل مغمشن يقول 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 ليري هذا مركز مقال كيسي يوار سؤال وراء سنة أو هذانا أنتي إنكرا يا مركز على تي محاضر أنتي محاضر مش مركيورة هذا مركز على تي نينكي معناه هذا كمركز إلا مقال كيسي مركز على تي محاكو قصور دعاء وادر أنت أنا ما بدور الشقي من نك لما أنا قوني عروه من يوم قصده أيام هاي توي كشقي توري أنا وأمركي تلاشني صودي برب بطلت وبلا أيام نك لو تزورين وري أنا خلاص إنه كشقي كنا ورماكن جمعت نوره أديا ما يعرفه ولا تعرفه نك لا مخاطيال هلا كيرو ما بنكون بسوني هلا أتوك وحوي وكل ما تشتري ما واحد عصاني سا إنك المدام هذا عطري إنك ورياش الدليلية إن محكمة للصوت هاجو مدام عادي أنا هرب وكل شيء إنه مقدار وسيء معرتي إيه الكتات كي ولاي والله وضع اللي وحوي إن عادي محكمة للكاد هي أول دولة كاد لها وشيرك وطابة تعيسي لأشوفك ملح لي ونبدأ شوفك والله إن أنا بجيك موشي بإنده ملحا دو يلا لأكد نصد نوي كفو دعين تنويش تشوفكي وحيد الشعال لبعبو ونغط الله رأي يعني يشيك ويانشا سنوي داوري مركب حيث ويبكا خريها دوها يلا كحيني لبعبو انت أنا ورو النورا يوم بحيث ورود بطوو كحيشي هديما وعلا يجب أنا مبرك لأبوك لأمك عقا أقواجه مبرك ورا الله وتهي داود يال وحاء يهيد عبادة حسين وسنة يكون سجال بقاسجاش يكودي كشقينيسي وزاردة ورفع فنت الصومالية إسلام مركان شقتي إن أي جوقتي مالنكي أفر تورية لجود لي مقالة مقدسه أو قولي بس إذا أيضا شقتي ما هاد عدة أو شلي ولالكي ورئيسي أن لا يرني يدو أي سجوني مالنكاسي أو بلانسناين كدبنا ماشي وزارد ما كتمادي وتمادي ماشي أو جرهان إذا عدي أو أنا رتال بابكي وحرين يهي يدون أولي بقوب جوغا إيوه هيد ما هاد يكوه كلام ما كدبنا وريك كلاتي
halkaasii laga kaxeeyay oo iyadu ay markaas arkayso markii la sii kaxeeyay kadibna xabada ay maqleen loona sheegay in wariyasha la laayay ee hore ayaan u wareysanay Sufyaan Sheekh Axmed oo taakiya lagu naanayso oo dabcan isagu sheegay inuu Radio Muqdisho ka shaqeynayo magacaana la yiraahdo balse uusan wariyashaasi dilin oo gabi ahaanba gaashaanka u daruuray Cibaado Xuseen waxay ka mid noqonaysaa dadka hadda soo baxaya ee muqaalada taakeeya arkay ee ku maqraati kacaya ee sheegaya in ay ogaayeen oo ay maqraati ka ahaayeen goobjoogna ay u ahaayeen xilligii dilku uu dhacayay oo sida ay sheegtay Cibaado waliba maalinkaasi mahad oo wariyashii la dilay ku jiray iyadu ay ballansanaayeen oo lacag iyo waxaas wax noocaas ah ay ka rabtay. Waxaan daawadayaasha u sheegaynaa ma doonayno qof inaan dulmino ama qof inaan ku xadgudubno laakiin macluumaadka iska soo daba dhacaya iyo maaragtay eedaha loo jeedinayo Sufyaan ayaa keenaya in la raadiyo xoga dheeriyaha oo ku aadan dilka wariyashaasi la dilay maadaama dad badan oo waxa weeyaan gaar ahaan dadkii dadkooda la laayay in hadda 30 sano kadib arrintan la soo faaqfaaqo oo ninkii weliba lagu eedeenayay wuu dili lahaa ay arkaan ay ku noqotay arrin maartay xanuun badan intooda badan ama qaarkood hadda u ololeynaya in bilcadaarad loo helo wariyashii xilligaasi la dilay. Cadeymaha iyo eedaha loo jeedinayo ninka la yiraahdo taakeeya way iska soo daba dhacayaan bal waan ogaan doonaa hadduu eebaha wada loo ogolaado wixii macluumaad aha ee dambe ee arrimaha la xiriirna dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo saaxiibayaal.